daawadayaal muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa toban xaqiiqo oo aadan ka aqoonin adrishada jooga dheer ee sidoo kale quruxda isku darsatay ee kritisanon. muuqaalka waxaad ka daawanaysaan jalalka horseed fani media. Subscribe inoo saar jalalkeenna adigoo furanaya gambareelka, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. muuqaalka maanta sidaan hordhacba idinkugu sheegay waxaanu kaga hadli doonaa atriishada quruxda badan ee New Delhi ka timi ee lagu magacaabo ama ka mid ah atriishooyinka cusub ee markaasi dhanka filimada Bollywoodka. Kritisanon haddaba Kritisanon waxay ku soo caanbaxday filimkii Hero Banti iyadoo la jeshay jiraaga kale isna ku soo caanbaxay filimkaasi ee Teega Sharof. filimku waxa uu ahaa mid hid ah, waxaa dhinaca kale uu ahaa mid muujiyey qaabjelinkeeda wanaagsan. haddaba waxaan idinkugu soo gudbinayaa xaqiiqooyin aadan ka ogeyn marnaba atriishada dhererka badan ee Kritisanon. Waa marka koowaad waxay wax ku baratay Delhi Public School RK Pram New Delhi. haddaba waxa ay markaa dhammaysatay oo ay ka qalin jabisay macadka JB ee dhinaca teknolojiyadda, weliba iyada oo baratay qaybaha Electronics and Communicationka oo ay markaa qayb branch ah ay sidoo kale ka soo shaqaysay. ardayad mustaqbal fiican ayay ahayd waagii college-ka. aabaheeda waxa uu isna ahaa xisaabiye, halka sidoo kalena uu ahaa professor wax ka dhiga jaamacadda Delhi. taa marka laga tago, xaqiiqada labaad ee aadan ka ogeyn waxay tahay waqtigii ugu horreysay ee la arko waxay ahayd iyadoo xayeysiin sameynaysa. hase ahaatee waxay ku soo caanbaxday film lagu magacaabo Neno Kadin, kaasoo ay la jeshay Mahesh Babu, jiraaga superstarka Telugu-ga ee dhanka koonfurta waddanka India. waxqabadkeeda ayaa si weyn loo amaanay. soo caanbaxday filimkii Bollywood ee ugu horreeyana Hero Banti ayuu ahaa Teega Sharof oo isna ku dhiisa filimkaasi uu ahaa kii ugu horreeya uu ku soo caanbaxo dhanka shirkadda Bollywoodka. xaqiiqda saddexaad ee idiin raacinaya waxay tahay waa taageere qalbigiisa uu u dhimanayo jilaaga Salmaan Khan. aktarka ay ugu xiiseyso filimadiisana ay ugu daawashada badan tahay waa jilaagaasi Salmaan Khan. sidoo kale waxay jeceshahay waqtiyada fasaxa ama waqtiyada free time-ka la yiraahdo in ay wax kariso, sidoo kalena ay ahaato qof mar walba dhexdhexaad ah. waxa ay sidoo kale aad u tixgelisaa atriishada reeqa iyo kajool oo ay u taqaano inay yihiin laba atriisho oo deeqooda ah marka loo eego dhanka shirkadda Bollywoodka. si weyn waxay ugu faraxsanayd filimkii Dilwaali maadaama ay la wadaagtay shaashad atriishada ay jeceshahay ee kajool. xaqiiqada afraad, mar walba waxay tahay mid jecel daawashada filimka indiya loogu jecelka badan yahay ee Dilwaali Dulhayan La Jayenge. sidoo kale waa taageeraha filimkaasi Dilwaali Dulhayan La Jayenge, inkastoo ay fursad weyn u heshay labadii atoore ama labadii xidig ee jilayaasha Bollywoodka, kajool iyo SRK, ay filim la jeshay kaasoo lagu magacaabo Dilwaali. haddana waxay ku kalliftay markii filimka ay la jeshay in ay gabay qorto ay ku ammaanayso labada jilaa waxqabadkooda. xaqiiqada shanaad, waxay tahay mid ka mid ah atriishooyinka ugu dhaadheer dhanka shirkadda Bollywoodka. mar walba waxaa jira atriishooyin dhaadheer oo shirkaddani markaa ka mid ah, laakiin waa mid ka mid ah kuwa ugu jooga dheer marka ay noqoto. Abraham waa 5 feet ilaa 8 inches marka dheer ahaan loo fiirsho. sidoo kale waa mid single ah, waxaana inta badan ay tahay mid fooda ama markaasi diiradda saaraysa dhanka iyo waxqabadkeeda iyo dhanka filim jilista marka loo eego dhanka guurka iyo inay guursato, waxaana ay tahay gabadha ugu weyn reerkeeda Kritisanon. weli waxaad daawanaysaan xaqiiqooyinka aadan ka ogeyn atriishada caanka ah ee Kritisanon oo ka mid ah atriishooyinka loogu jecel yahay marka ay noqoto dhanka filimada Bollywoodka. haddaba dad badan oo jecel ayaa inta badan xaqiiqooyinkooda raadiya gabadhan Kritisanon. waan safilayaa in ay si weyn uga heli doonaan maadaama xaqiiqadan ay tahay mid gabadhan si weyn dhaa uga soo rogaysa oo aan markaa idin la wadaagayo. haddaba waan ku sii socon doonaa qaybta lixaad ayaan ku eegayaa. qaybtan waxaan ku eegaynaa Kritisanon waa ambassador ama waa madaxa brand endorser oo markaasi productiyo fara badan oo cusub soo saarta. waa Titana Watches, saacadaha markaasi la xayeysiiyo, parachute hair oil, saliidda timaha ee la xayeysiiyo, iyo waxyaabo fara badan oo productiyo ah ayay gabadhan u tahay ambassador ama gabadh markaasi madaxa suuqgeynta. waxaana ay jeceshahay barafuunada,
dooqeeda barafuunka oo ah brandiga lagu magacaabo David of School Water, sidoo kalena waxay aad u cuntaa noocyo kala duwan oo macmacaanka. Taa waxay kala siman tahay atrishooyin fara badan oo iyagu sidaas ah, maxaa yeelay macmacaanka dadku inta badan aad ayay u jecel yihiin, haba noqotee dadka jirayaasha. Waa xaqiiqda toddobaade, gabadhan waa qoraa dhanka iskriptiga ama sheekooyinka jacaylka, la mid ma aha atrishooyinka kale ayaa la leeyahay, maxaa yeelay dooqeedu waxay tahay in filimka marka loo dhiibo ay tiraahdo war sheekada ii dhiiba aan kala tafaftire si aan uga ogaado bal inay tahay mid u dhadhamaysa qaabka jiliinkayga, haddii aysan u dhadhamaynna faraha ayay ka qaadaa ayaa la leeyahay. Waxaana inta badan ay aaminsan tahay ciyaarista karakterka ama qaybta jiliin ee awoodda badan, waxaana inta badan la siiyaa door la yaab leh. Weliba doorkii la siiyey Amy Jackson ee Single Spling waa Scene Spling, waxa ay iyadu filimka ay ku diiday sababo jira dhanka taariikhda shaqada iyo waqtiga markaa la qabanayo oo ay markaa kasoo horjeesatay. Waa sax, atrishooyin fara badan ayaa arrimahan markaa kasoo horjeestay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa atrishada in ay gacanta ku hayso shaqo kale ama barnaamij kale, taas oo keeni karaysa in ay waqtigeeda aysan ku luminin oo ay filimka faraha ka qaado. Sababtaa waxbaso waxbeel ayay leedahay. Xaqiiqda sideedaad oo gabadhan maanta aan idinkaga soo gudbinaya waxay tahay, waxay leedahay waji aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, kaas oo xadaya quluubta taageerayaal fara badan. Waxaana qaybta ugu xiisaha badan ay tahay iyadu ma aha mid raacda isku dheelitirka cuntada, waxaana inta badan ay tahay gabar dhammaystirtay cilmigeeda dhanka tiknoolojiyadda, waxaana markaa ay dalabaad ka heshay laba shirkadood. Inkastoo ay diiday shaqooyinka loo soo bandhigay, haddana waxay u guurtay magaalada Mumbai, halkaas oo ay xirfadeeda ay markaa ku sii wadatay. Tan waxa ay muujinaysaa in gabadhan aysan ahayn dadka ku mashquula isku dheelitirka cuntada si isteelkooda uu u saxmo, laakiin ay ku mashquusha keliya maadaama ay iska tahay rabbaani in gabadhan ay tahay qof aad u qorqoran oo aad aad uga helayso marka aad hor istaagtid. Sidoo kale, xaqiiqda sagaalaad, waxay aad u jeceshahay magaalada Goa oo inta badan loo dalxiistago, waana goobta ay inta badan ku taamto inay markaasi dalxiis ahaan u aado. Mar walba oo ay shaqada fasax ka tahay, waxay u guurtaa oo ay degtaa Goa si markaa maalmaha fasax halkaa ugu raaxaysato. Waxay ku guulaysatay atrishada cusub ee markaa soo caanbaxday abaalmarinteeda doorka filimkii Horobaanti, si weyn markaa ay u jeshay. Sidoo kale, dhanka box office-ka waxaa dara ka sameeyey iyada oo markaa heer wanaagsan ka muujisay. Qodobka tobanaad waxay tahay, gabadhan waxaa jirta walaasheeda oo ay saaxiibo aad u dhow yihiin. Walaasheeda ayaa sidoo kale waxay ka bartay macadka tiknoolajiyadda ee JB Noida ku yaala. Sidoo kale, waxay jeceshahay wadista baabuurta baaskiilada waqtiyada ay tahay fasaxa. Kriti Sanon ma aha mid taariikhdeeda iyo xaqiiqooyinkeeda qarsoon halkan lagu soo koobi karo, laakiin waan filayaa muuqaalkan in aad wax badan kaga ogaan doonto. Mahadsani daawade, subscribe inoo saara haddii aad ku cusub tahay channelkeena Horseed Funny Media, adigoo muuqaalka leeg inoo saara in lana wadaagayo saaxiibadaada. Waad mahadsantahay daawade.